isagoo dhirbta ku jira ay u bilaabatay nolol korriimadiisii ka wareejiday dhabti hooyo una wareejiday ay korisnimo ku darsoo naafanimada aragga uurka hooyo ayuu kala yimid waa marxaladay dhif iyo naadirtay inuu qofku ka dabaasho haddii aanu doonisi lahayn kalsoonida ku qabin waxa uu eebo u dooray sheekh maxamed axmed waa bare sare ganacsada hore iyo ardaygii ugu horreeyay ee soomaaliyeed ee kaalinta koowaad ka gala jaamacadda afrika qaybtida daraasaadka sare ee dalka suudaan muqdisho ayuu ku dhashay horraantii 7-aadkii isagoo arag la ma helin korriimo hooyo iyo mid aabbatoona waxayna noloshiisii u wareegtay qoryooli oo ay deganeed ayadiis oo beeraley ahayd halkaasi uu ka galay dugsiga qur-aanka isagoo 3 jira sida uu nala wadaagay sheekh maxamed hooyadiis iyo aabbihiis waxay kala tageen isagoo oo dhiribta ku jira maadaama ay dhallinyaro ahaayeen mid walbana danihiisa ayuu raacday balse waxaa gacanta ku dhigtay ayadiis oo u diiday inuu dareemo nolosha waalid la-aanta isagoo oo fasalka 8-aad maraya waxbarashada ay ku dul burtay dowladdii kacaanka kadibna waxuu noqday ganacsade ka shaqeysa gudisle muqdisho iyo qoryooleyna u kala gudbiya badeecadaha laakiin marnaba kama uusan quusan rajadiisii tacliinta ee 5 sano kadib ayuu baadi goob u galay sidii uu mar kale fasal u fadhiisan lahaa isaga oo dibadda u baadi goobay meel u dhaanta dhulkiisa oo wax ku baran karo walow uu ku soo hungoobay waxuuna 5 sano kadib iskuulka imaam shaafici ka fadhiistay fasalka sharaad oo dhowr fasal ka hooseeya heerkii uu marayay markii qabti ku dhacday sheekh maxamed wuxuu ilaahay ku manaystay faham iyo xifdan dheeraada waana sababta uusan weligiis qalin iyo buug ugu qaadan heer kasta oo waxbarashada ka joogay iskuul ilaa iyo jaamacad haddaba sida ayuu ku heli jiray casharada isaga ayaa inoo sharaxaya ardadana aniga wax ma qori jirin buugna ma wadanin ardadana waxay ahaayeen kuwa wax qorta laakiin annaga waxaa iskaashi wuxuu nagu dhex mari jiray ardaygii iyo aniga ardayga ugu kaleefarsan weliba iyo iskaashigana dhex mari jiray sababtoo ah sharaxaadda uu fahmi waayey yaan aniga dhegta u dhigaayoon fahmaaya marka asagiina waxuu ii aqrinaa anna wixii uu sharaxaad u baahnaa yaan siinaya marka waa cross multiplication wax xisaabta ee u taqaano yaan suubi jirnayo waa isdhaafsi casharada waxaan ku heli jiray 2 shay muqararaadka iskuulka laga adeegsadana waa soo gada jiray ama wixii aan magaalada ka heli kara saaxiib kasoo heli kara waa soo heli jiray 2 ardadana wixii ay qorteeno note ah yaan la akhrisan jiray muqararkana aniga ahaayo waa isku dul akhrin jirnay marka wixii xifdi u baahan oo qeexid iyo tacriifaad iyo wixii classifications ah waa ka xifdin jiray wixii faham u baahanna fahamkayga xoogga saari jiray sheekh maxamed uma baahna in cid hoggaamiso umana baahna usha ay dadka aragga leh ku socdaan taasi oo uu dheer yahay dadka asaagiisa ah ee sidoo kale qaba dhibaatada arag la-aanta caqabadihii ugu horreeyey ee sheekh maxamed ka qabsatay naafanimadiisa waxay ahayd markii uu dhameeyey iskuulka oo uu doonay inuu aado waxbarasho jaamacadeed kadib markii maamulkii jaamacadda ku wargeliyeen inaysan qaabili karin qof arag la wali ugu dambeyn uu ka tallaabay caqabadaasi sheekh maxamed ayaa noo sharaxaya sidii uu ku qanciyey maamulka jaamacadda iyo siday isu bedeshay fikraddii ay haysteen kadib markii uu safka hore ka galay kala sarreynta ardayda ee buundooyinka imtixaanka qaybta daraasaadka sare madaxdeeda dhaha qof arag la ma siinayno markaasaa la yidhi qaybtii jaamacadda waxay dhaheen ninkan wixiisa uu duubanaya ani waxaa yidhi imtixaanka haddaan ku dhacona yaan lay baasinin lacagtana ha layga qaato ee maadada aan dhigto sidaas darteed markii dambe dood iyo dacwo dheer kadib muddo 2 bilood socotay daraasadii waan u fariisto waa la ii ogolaaday ilaahay wuxuu ii suurageliyey jaamacadda semestirkii 1aad inaan kuliyadaha 12 kuliyadooda ee afrika ka koobnayd qaybtaas inaan kaalinta 4aad ka soo galo semestirkii 2aad oo takhasuskana inaan aniga 12 kuliyadoodba kaalinta 1aad aan u galo oo aan noqdo qofkii soomaali ugu horreeyay oo kuliyadaas daraasaadka afrika aan kaalinta 1aad ku gala inaan noqdo sidaas darteed jaamacaddii haddaayay culayska laygu saaray laakiin markii dambe iyadoo layga jecel yahay oo la ileeyahay jaamacadda siijo yaan ka soo tegay waxaa la yidhahdaa africa university lahaa qaybteeda daraasaadka africa markas albuxuud ho daraasaad alafriqiya yay u yaqaanaan hadda waa bare jaamacadeed iyo iskuul wuxuuna macalin iyo madax maamulka macalimiinta ka yahay iskuulka alnuur oo ay wax ku bartaan ardayda aragga naafada ka ah sidoo kale waxa uu macalin
كيهي جامعة إمام وكتالا مقالدة مقدشو وحانا كقيب قلني متكمدا حيسادها ومال نمدا جمعها كبحيو جامعة داسي قار كمدا أرديدا أو شيخ محمد وحوليقو جامعة دا أو إيوغو أرقا قبا أي إنا لبدا قي أرقتدا إي كهيستان يسيدا أي ولفال قلان مركو وحيساد وبحينا يو عند إلهي لوما الظهير اللهم أمانا لكن أنت كنا قانا ما شاء الله ومعلم ونكسن ولي ما أركن قف يعني وأسيق عمل إما أرقنا فكا وصيدان وحدتك وبراء وبراء يعني دبعا معلمين بدنا نوليو لكن معلم كالي حيسيبين حيسيبيس أهن حيسينو ومعلم شيخ مسراوي إلهي دنبي سهد أفو ما شاء الله هل كما دقو كلي حونو لغا مفائدنو أنت كلي وما دوين كس وما دس بس نوليغا وحاكا فائدنا وحبودنا كفائدنا بكوس وحكستو او ما دكستو الشرحاي تسالس ودحجلاي تسالس ادي اهل قريب معرف انه وشي كان عجيب والله حسيدي سلام عاجسو ان شاء الله والله معانك وحكو فهنسي وفي عن وابك واد معك جو جان عد جو واكو ارك انت اني حيدك تهدا انكستو لما انت ايدين لكن انت ارك اسغا وحفهنسي في عن ودح في نور رساله تي في مقدش.